magaalada Kismaayo duleedkeeda maalmihii la soo dhaafayba waxaa ka jiray dagaal beeleedyo si teelteel ah uga dhacay qaybo ka mid a duleedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo u dhexeeyay reer miyiga. ha yeeshee, waxaa lasoo sheegayaa in wararkii ugu dambeeyey in dagaaladaasi ay isu beddeleen kuwo si foolkafool ah layskaga hor yimid, ku dhowaa in ka badan 10 ruuxna ay ku geeriyoodeen. qolooyin angelinkii dambe ee maanta aan la hadlay waxa ay ii sheegeen ilaa maqribkii in ay meydad aasayeen, isla markaasna aanay xilligaani hadli karin. haddaba dagaaladaasi iyo dhibaatada ugu dambaysa ee maanta ka dhacday, mid ka mid a dhinacyadii dagaalamaya ayaan qadka taleefanka kula xiriiray nabadoon Ibraahim Maxamed Barre, waxaana uu wax iiga waramay bal sida ay wax u dhaceen. walaalow, horta meeshaas waxaa ka jirta maaragtay xasuuq fara badan ayaa ka jiro. markii hore maaragtay hartay iyo maaragtay beesha horumar ay ku bilaabatay, laakiin hadda waxa waaye waa dad badanaa soo galay oo maaragtay niman la yidhaahdo Kablala iyo weliba hataa maaragtay sida hataa maaragtay qayb ka mid ayaa soo galeen. marka dagaalka marka wuxuu u dhexeeyaa intaas oo qabiil iyo maaragtay halkaas beel oo maaragtay galbeedkaas Kismaayo degto ayay maaragtay ugu dhexeeyaa dagaalka. marka dee waa garan kartaa dad maaragtay reemiyo oo maaragtay intaas oo ay isagu tageen waa garan kartaa dhibka ka dhici kara waa garan kartaa. marka dagaalka maanta dhacay khasaaraha intee buu leeyahay inta aad ka ogtahay? leeyahow khasaaraha maaragtay waxaa la isoo tabiyey lix dhaawaca iyo 10 geeri ah la isoo tabiyey. dhammaan baa waxay ahaayeen dadkii iska hor yimid ee dagaalku uu dhex maray, mise waxaa ku jiray dad rayida? aniga inta hadda maaragtay waxaan ka warrami karaa inta beesha hadda aan ka tirsanayo nabadoonadeeda aan ka mid ahay baan maaragtay kuu sheegayaa. inta hadda maaragtay dhibka soo gaaray intaas waaye beeshanada. marka iska horimaadka ayaa dhibka ku soo gaaray? iska horimaadka uu dhibka ka soo gaaray ciidamadii dagaalamayay waay waa hadda maaragtay meesha maaragtay dhaawaca iyo maaragtay dhimashadaba. marka xaggee buu ka dhacay dagaalkan Ibraahim? dagaalkan wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo horta waa waddanka de waxa waaye meel maaragtay dhinacna bad ay ka saaran tahay, dhinacna waxa waaye maaragtay dhagax iyo bagiig meel la yidhaahdo iyo maaragtay halool ayaa maaragtay kafar lagu dagaalamayo waaye. marka waa deegaan ballaaran oo maaragtay Fuuma iyo maaragtay ilaa laga soo gaaro Suubaan Salaamo deegaanka intaas oo maaragtay dhankana maaragtay bad ay ka jirtaa dhankana maaragtay qorax dhacan ay maaragtay kafarkaas iyo dhulkaas waa lagu dagaalamayo. marka dagaalka maanta qaabkuu ku bilowday maadaama isku dhacyo hore ay jireen? dagaalka wuxuu ku bilowday labada dhinacba hadee meel maaragtay dheeraysa ma jiraan. maaragtay raggan waa maaragtay awalba waxay isu jiraan meel aan ka badneyn 4 kilomitir waxaan ka badneyn ayay isu jiraan labada talisba. marka waa dee kolley raggii dhankaa iyo dhankaanba way soo maaragtay sida la iigu sheegay waa raggan maaragtay reecor malaha dagaalka dhammaanta soo qaaday la yidhi maaragtay meesha la yidhaahda Fuuma ayay soo galeen. marka markii hore way jibiyeen, kadibna maaragtay waxaa u yimid dashiikiyaal iyo maaragtay waxaa u yimid maaragtay ciidankii Jubbaland ayaa u yimid. marka waa la riixay oo maaragtay waxay ku laabteen taliskoodii xaggeeday ku laabteen. marka wararka saas ay u soo gaarayaan. laakiin annagu waxaa nagu maqalaa in ciidanku ay dhexdhexaadin u tageen, horeyna ciidamo ay u joogeen oo labada beelood loo maaro waayey. marka ciidamada maanta tagay mawaanay ahayn kuwii dhexdhexaadka ahaa? maya sheekh, ma aha dhexdhexaad meesha ma jirto. waxa waaye maaragtay ragga iyaga waxa lagu laayay waxa waaye waa maaragtay kooyaladii iyo maaragtay lahaayeen maaragtay Kenya ay soo siisay xidmadooda u lahaa ayaa ragga iyaga lagu laayay. marka ma aha wax hadde maaragtay laba maaragtay beelood oo isdagaasho maahe, waxa waaye wixii isqabo oo maamulkii oo isqabo oo maaragtay
oo gaaminaya ninkii yiraahdo wasiirka arrimaha gudaha ee General Darwish oo hoggaaminaya ayaa maaratay beesha ku duulay marka adey kulli waxa uu ahaay meesha adey ayagana kulli rag ku baystay ahaayeen oo is difaaceen oo maaratay kulli ayagana gacmaha ma laabanin insha Allah ta'ala adey kulli waxa uu ahaay arrimaha waxay nagu soo gaarayaan in hoosha ay sidaas ay tahay oo aan maaratay ahaayeen wax dhexdhexaadin la yidhaahday tan jirin oo maaratay ay tahay in maaratay beeshan lala saftay oo wax maaratay aan adeeg kitab tirayni ah ee waxa meesha maaratay dagaalka ku dhintay waxa kamid ah ragii maaratay ninkan odiga maaratay hatta taliyashiisi ya kamid ah ragga meesha ku dhintay oo dagaalka maanta ku dhintay taliye saadka xudmadoob ayaa meesha ku dhintay waxa maaratay waxa waa waxa maaratay adii ay tahay laba qabiil adey waxa waa tuutaha meesha yalo oo maaratay ay soo sawirayaan ay maaratay internet soo dhigayaan adey waxa waa dagayiga adey anaga tuuto maaystaan waa geeljir marka ay meedkoodii ay markay soo sawiran ay la leeyihiin maaratay xeerkii baa soo galay leeyihiin maaratay waa ku gartay Ibrahim waxa tahay nin nabadoon ah meeshana colaad baa ka jirta marka een see wax loo dhaqi karaa oo kulamo horena waa ay jireen oo culimada diinna qayb bay ka ahayd see wax lagu xalin karaa wallahi waxa wax lagu xalin karaa ragu waxa way sideedaba maaratay waa aan isdeyna ayuu kugu deeymaanay iday kugu ma daayo marka nabada hadii maaratay la diiday anaga waan isdifaacayna insha Allah intii tabartanada waa isdifaacayna waan isku talagalnay insha Allah hadii nabad maaratay la raadiyeen hadii anaga nabad waa ogolnahay oo nabad ma diidin in maaratay ay wax naga dhintaan ama ay maaratay dhibaato la soo gaarto ma yana wax dheefoon maaratay cul ku qabna ma jirta waa gartay marka lagu sheegay in qasaaraha dhinaciina in uu 10 geeriye uu yahay iyo 6 dhaawac ah in dhinaca kale wax akhbaar ma ka heshay wallahi niyo aniga akhbaartaas maaratay in maaratay rag oo kamid ah maaratay askartii Jubaland in meesha ku dhimatay waa la sheegay laakiin nambar cadadaas intaas meesha ku dhimatay leema dhihin laakiin waxaan sheegi karaa ragii maaratay heerka maaratay wax ka soo gaareen oo maaratay walhebel heer intaas ay ahay marka halkaas markay taagan tahay maxaa wax lagu xalin karaa waa wax lagu xalin karaa hada waxaan waxa waaye waa wad ogtihiin oo maaratay Jubaland kama tirsanaba Soomaaliya kama tirsano waxay ka amal qaadatana malaha marka hadee dadka Soomaaliyeed oo meesha joogana waxay rataa inay iska xasuuqdo sidii rataa inay isaga maaratay sameysatay rataa deegaankaasna ay ku darto Kenya ay ku dartay maaratay rataa marka dadkan hadee aysan maaratay deegaankaas u dhashay oo meesha joogana inay ka tirtirto oo maaratay qaab noocaas ay maaratay hooshooda tahay waxaan ugu baaqaynaa maaratay dowladda Soomaaliya dadkaas masaakiinta la dhibaateynayo oo maaratay loo adeegsanayo maaratay hubki ay Kenya bixisay maaratay kooyaladii Kenya ay bixisay loo adeegsanayo in maaratay soo farageliso oo dhibaatadaas ay wax ka qabataan ka codsanaya dowladda Soomaaliya kaas waxa uu ahaa nabadoon Ibrahim Maxamed Barre oo qadka taleefanka igu warramaya waxa uuna ka mid yahay nabadoonada mid ka mid ah dhinacyada ku dagaalamay magaalada Kismaayo qadka taleefanka ee magaalada Kismaayo hadda waxaa toos ugu jira nabadoon Yuusuf Heybe nabadoon may maqashaa bal waxaad ka warantaa dagaaladii ugu dambeeyay ee Kismaayo iyo sida ay wax u dhaceen adeerow dagaalku sidoo kale ma qashayn buu dhacay reer awro male iyo qayb hartiga kamida oo degsiimo yaani degsiimo ka ahaytan magaraysa feeradan degsiimo ka ah ayaa dagaalku dhex maray reer awro maleana ku soo duulay iyaguna way iska difaacay dagaalku saa soo dhacay qasaaraha ugu dambeeyay ee maanta dhacay maxaad ka xusi kartaa wallaahi dhimashada dhaawacba way jiraan kadibna
haddii dadkii degsiimada lahaa ee lasoo weeraray markay iska difaaceen dib bay isaga laabtay reer cabro male. Haye, haddii waa la isku dayay in la galo oo ay galaan sistamkan ee Jubbaland maamulka halkan ka taliya odayaal dhaqameedka culimaadiinka inay galaan way isku dayeen oo reer cawro male iyo qaybta harkiga kamid ah ee dagaalku dhex marayo oo weliba gardarada iyo dhibka ay leeyihiin reer cawro male haddana way qabsoomi waayeen oo reer cawro male ayaa nabadii ka hirgeli weyday dhinacooda. Haye, waxaan ka maqlaynaa raadiyaha raadiyayaasha ama meelaha ay ula hadlaan sistamka ayaa nala dagaalamaya, waxaa nala dagaalamaya dad noocaasa. Horta waxa dagaalamaya waa hartiga qayb degsiimada kamida xeebta yacni ku dheeraran dhinaca jasiiradaha iyo reer cawro male ayaa dagaalamay. Dagaalkana waxaa soo qaaday reer cawro male muxuu ahaa cid kale oo la dagaalantayna ma jirto, gacan saddexaad oo soo gashayna ma jirto, Jubbaland la dagaalamin, cid kalean la dagaalamin. Waxaan yacni dhibta keenana waa iyaga, waxaan been ka sheegayaana waa iyaga. Laakiin nabado Yuusuf, waxa la leeyahay xataa dagaalka waxaa qayb ka ah dhinacyo kala duwan oo aan markii hore lu kulahayn, oo xataa dabaabaadkii Jubbaland lafteeda qayb bay ka yihiin la leeyahay sida wararku ku imaanayaan. Wax ka jira haba yaraatee ma jiraan, waa dadkii degsiimada deganaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee tuulooyinka deganaa iyo iyaga ayaa dagaalku dhex maray. Cid kale iyo gacan saddexaad oo ku jirtaana ma jirto haba yaraa. Waa gartay aan ka gudubna, laakiin waxaa jiray laba guddi oo ay kala hogaaminayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka garsoorka. Ciidamadii ugu badnaana waa la geeyey. Xaggee bay wax ka qariban yihiin oo dhiiggu uu u sii badanayaa? Wasiirka garsoorka iyo Iftiin Xasan Baataa sentarka ah ee hadda ka hadlayay muxuu haday dhaweyta ka hadlayay Xamar, labaduba dagaalka abaabulka dagaalka cawro male labaduba lagu bay ku leeyihin, daacadna kama aha. Wax daaqa ay sheegayaan waxba kama jiraan. Labaduba dagaalkan iyagaa huriyey, iyagaana damin kara. Sababta waa wasiirka garsoorka, waa wasiirka, waxaan leeyahay Soomaali wasiirka garsoorka, wasiirka garsoorka guddiga ayuu ka mid yahay oo dhinac ku baxay, dhinaca kalena Darwish baa ku baxay sida igu maqaala ah. Darwish dhinacii uu ku baxay nabad buu ka keenay, xabad joojin buu ka sameeyey, amarkiisay qaateen. Dhinaca kale ayaa dagaalka marnaba ugu magaranaysaa nabaddii ka saxweyd oo dagaalka soo qaaday. Marka maxaa xal ah? Dhiiggu waa uu sii socdaa, dhibtu waa ay sii badanaysaa. Xataa dhinacyada dagaalamay colaadu kuma eka saameyn badan bay deegaanka ku yeelatay sida igu maqaala ah. Waxba dhibaataa kuma yeelan reer cawro male adeerow burburkii ilaa burburkii iyo hadda dagaaladii dhacayay. Waa dad aan yacni gelin bay ahaayeen, dhux ku bari bay ahaayeen. Dagaalku hadduu koow yahay ilaa ay ka salgaaraan oo dhadhamiyaan dhibaatada dagaalku leeyahayna nabad laga heli maayo. Maxaa ku tiri dagaalka ayaa u cusub, laakiin in xal la isku dayo miyaanay ahayn? Yuusuf Heybe, annagu diyaar baanu nahay wax kasta oo xal ah oo nabad oo waxba joojina oo nabad lagu helayo diyaar baanu nahay. Sida iyadaba artigu dagaalka ma diido nabadda, laakiin iyadoo saas la leeyahay ayaa haddana qardaafooyin mararka qaar imaan karaan. Waa wax laga hortegi karo, wixii yimaada waa la xalin karaa. Annagu nabad maanaan diidin. Odayaal dhaqameedka aragtiyeed iyo culimaadiinkiisa iyo mas-uuliyiintiisa intuba nabad bay taagan yihiin, laakiin waxaa laga hol waayey oo aan nabadda qaadanaynin oo dagaalka hurinaya oo aan nabadiba ka suuroobin waa reer cawro male. Dagaalkaana wuu cusub, ilaa ay ka salgaadhaan oo dhadhamiyaan dhibaatada dagaalku leeyahayna joogsan maayaan, miyirsan maayaan.
waxay ila tahay dagaal xilligan in lagu degdego inaanay ahayn, laakiin see wax kale loo xallin karaa oo dhinac kale laga laabto iyadoo aan cidna la eedayn? Waxaa xal ah iyaga oo nabad qaata oo dagaalka joojiya ayaa xal ah. Annagu waxaaban u diyaarsanahay nabad, dadka oo dhanna waa og yahay. Sidaad og tahay adeerow, yacni dalkan aynu joogno waxaa nagula dagaalamay dad fara badan, baa nagula dagaalamay idinkoo ah idinkoo ah diyaar baan ya idinkoo ah yaa idinkula dagaalay idinkoo ah taariikhii horaan sheegayaa ilaa burburkii baan ka hadlayaa. Haye, dhibaato badan baa ka soo dhacay dalkan. Reer cawro malana intaas dagaal dhacayay dhex ku bari buu ahaa, harti hoostiisa ayay ku dhaqnaayeen oo ku nabadgaleen. Haddana may ku dhaqmaan oo aad ku nabadgelisaan laftiinna? Anagu diyaar baanu nahay, laakiin iyagii baa diyaar u ahayd.